yaa nin hadduu tallamo waa go'aan inuu ku toosaayo inkastoo sharcigii taabagelintaan ka soo cararay oo tuugadii iyo axmaqi shacabki toobayso taagnaanta yurub waxaa ka roon tii ku noqodkiiya tii ku noqodkeeda iga tiri iyo toban baalarkoo wa uga tegayaaye ilmo waa inay tababaraan waali toosanaya oo tabad iyo idaajaa dhigtaan tuu ilaah yiri mar haddaan loo talin karayn kii toddoba gaara oo ay bilayska u tegi oo lagaa taxaabaayo oon tala la weydiinahayn odagiioo taagan oo yuul taqay caabudeen waa uga tegayaaye waa mary christin yuultaqay oo yuul taqay caabudeen waa uga tegayaaye haddii guurku waa toosan yahay reer la wada taago taariikh waxaan soo lahayn laysdhex geliyaaye layskumana tuurtuuri jirin teeladii guriye marwo hooyo soo tababartood ee ah yaan loogu tegahayne uu naga tilmaanaa ninkii tooda daakhileeye t v markii loo shidee taxano loo daaray galamuura ay isugu tageen tala xumaantooda oo ay taleefon u qoreen odaga loo tabto oo laga tirabsiinin oo toodu soconayso oy tii ilaahay nacen waa uga tegayahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa oy tii ilaahay nacen waa uga tegayahay tacliim baa adduunyada jirto loo tartamayaaye ninba tuu yaqaano xaqee taaba leeyahay tiijarka iyo tilmiidkii haddii meel la wada taagay oo isku titol ay wada noqdeen oo social loo tegayo tuuga iyo taliyihiina tabar isdheeraynba oo ay tabtaa siman yihiin waa uga tegayahay ma garatay taqaadiirta yurub joogta iyo taa ameerikaba mar hadday tacliintay barteen jermistiri weyday oon aidis taladiis la helin waa uga tegayaay taa kula ilaah baa baxshee gaalta waan maleh toban sano dadkii joogay baan toban koroon hayne inaan caydha laga taajireen waa uga tegayaay tala xumada gaalada nin ogitol uma moodeene waxay nagu taraayaanna waa tuu ilaa qoray waa tacabkhasaar xoolahay tuuminahayaane tooday wataan ee innaga nooma turayaane madowgay takooraan darteed waa uga tegayaay sharti isbiinay kuleeyihiin halkaasdoofaar madow baa taha oy tii ilaahay nacaan waa uga tegayaay taxanihii lasoo maray rag baa taashka soo siday tagto iyo timaadaba ayagaa laga ta'wiishaay maantana tubtaan ay hayaan waa tu qaab darane timaha dhegaha dharka iyo dhugtuba waa dumarka toodiiya tayo xumo raggii uu la yimid waa uga tegayaay.